Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Duraan Axmed Faarax iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhaweeyay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maamulka degmada Goldogob iyo dadweyne fara badan ayaa wasiirka uga hortagay afafka hore ee degmada, waxaana madasha lagu soo dhaweynayay wasiirka kelmado ka jeediyay guddoomiyaha degmada Cabdulqafaar Sheekh Ibraahim, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Maantay waxaa dhammaanteen farxad inoo ah oo Ilaahay uga mahadcelinna inuu si nabad ah nagu soo gaaray wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Duraan. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, waxaan uga mahadcelinnaa safarkiisi ugu horeeyey ee uga baxo caasimadda Soomaaliya inuu ku yimid dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayuu wasiirka uga mahadcelinnaa. Wasiir, mar labaad ku soo dhowow Puntland. Mar labaad waxaan naga mahadcelinnaa wasiirka inuu gobolka Mudug booqasho ku yimid, maantana uu noo yimid degmada Galdogob. Wasiir Duraan, waa garanaysaan doorkuu ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka iyo degmadan. Khaasatan waxaa ugu dambeeyey hawshii ugu weyneyd ee firfircoonida lahayd ee uu ka qaatay nabadayntii gobolka Mudug. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacno furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacno furan iyo qalbi furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa carab furan. Wasiir soo dhowow baanu leenahay. Kaan doonayne dalka dadka u dooranay Duraan waa adiga. Kaan doonayne dalka dadka u dooranay Duraan waa adiga. Dadku way ku rabaan, dalku waa ku rabaa, Duraan adiga u dhashayo wax u qabanaye u dadaal dalka dadka Duraan. Ugu dambayn, wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa ka mahadceliyey sida ballaaran ee maanta loogu soo dhaweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Aniga iyo wafdiga ila socda waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah oo aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweynta aan kala kulannay guud ahaan degaanada Puntland, ugu horreysa magaalada Garoowe ku xogtay gobolka Mudug, oo shalay guddoomiye ku-xogeenka u ilaahay magaalada Banaankeeda meel aad uga horreysa u noogu hor yimid, iyadoo ah oo isla socda aan ahayn Puntland keliya, labada dhaqaybood ee gobolka ka koobanta magaalada Gaalkacyo ah. Waxay taas ku tusaysaa mirihii uu dhalay maxaa yiraahdaa heshiisiintii iyo nabadayntii ka dhacday deegaanada Goldogob iyo Bandiirelay. Maanta magaalada Gaalkacyo ee hal magaalo tahay oo hal meel isugu soo wada dhaweynaya, runta ayagana aad baan uga mahadcelinayaa guddoomiye Cabdiqafaar iyo dhalinyarada reer Goldogob aan aadka u jeclahay oo maxaa aad uga shaqeeyey maalin soo dhaweyntan inay diyaariyaan. Runtii anoo awal hadal badnayn, haddana emotion baan ahay maa soo dhaweynta intaan la-eg, iyo marxabaynta iyo wanaagga iyo qiimaha dadkaygu ii hayo ayaa waxaan sheegaa garanaya inuu runtii emotional aad baan emotion u ahay. Marka waxaa laga yaabaa haddaa emotion qofku noqdo in waxyaabo badan khaldo. Waxaan rabaa kale in aad ugu mahadceliyo delegationka ila socda oo fara badan oo maxaa halkaan nala yimid dhowrkii cusho aan magaalaha maraynan, aad iyo aad degaanada kala duwan aan maraynan, shaqada aan u socono aad igala shaqaynayay oo igala gacan taagnaa mar walba, oo ayagana aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Aad baad u mahadsantiin soo dhawaada. Marka aniga kaliya lay soo dhaweyn maayo, kulligeen baana la soo dhaweynayaa. Marka run ahaantii waxaan rabnaa dhowr maalmood baan joogi doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan u niyo horta aad baan ugu faraxsanahay inaan anoo wasiira dhulkaygii oon wax badan joogay anoo wasiira inaan imaado, oo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxyaabo badan baan ka wada hadli doonaa maalmahan joogno bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta dowladda Puntland, degmada Galdogob.